ardayda degmada laascaano deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay oo dugsiyada reer Soomaaliland iyo goobaha waxbarashada ee dalka intiisa kale ku yaala ilaa inta ay maartay ku laabanayaan degmada laascaano waxaan maanta doonayna halkan inaanu fariin aanu xusuusino dadka reer Soomaaliland inay umada reer Soomaaliland wadanka ka dhaxeeyo oo iyadoon loo eegin gobolka ama degmada ama degsiimada uu qof ku dhashay ama degay ama wax ku bartay aanu qofna qof kale ahayn ee ay dhamaantood wadanku uu ka dhaxeeyo muwaadin waliba degmadu doono degi karo ganacsi ka furan karo ka shaqeysan karo oo aanay jirin cid u sheegan karta ama ka sheegan karta si gaar ah waliba waxaan doonayaa inaan u caddeeyo Soomaaliland degmada laascaanood waynu ognahay waxyaabihii ka dhacay marka degmada dadkii deganaa ee degmooyinka kale ee dalka ama gobollada kale u guuray ama dad loo nisbeynayo ila wadanka lama kala lahayn laakiin loo nisbeynayo inay degmada ka soo jeedaan oo degmooyinka kale deganaa ama ka shaqeysanaya ama ganacsi ku leh in aan loo sheegan karin cidda la ogaado iska daa wax kaloo inay hal erey oo qalloocan cid ku tiraahdana dee waxa weeye qofkaasi sharcigiibuu buu gacanta ku qaatay waxaa kaloo doonayaa inaan fursadan aan uga faa'iidaysto ardayda degmada laascaano deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu